بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وسير دولها وسارة دارمها قدها فدرالك أقاسمها قد وسارة دار قدوميها مغادة كسمايو أقاسم ريالك أدفيس الرضا دون رسكا مصاحب بدن هالكان للجوغة بهذا الصحافة ده مانك سوق الجليالك حفلة دان قف كستهيت الكيسة يا مسلم يا مجد عيسى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام رنتي شرفوا إن أي نقطة هاي مانتا شركان آدي آد مهم دوين وله وحى مركو هركم هاد علنا ورم هاد علنا إلهي كسكو وسيرد دارمها جودها وشركان نوع بابوشي sidoo kale hay'adaha caawiya dawladaha hoose ama shariicada ka socota wadanka oo barnaamijkan iyaguna qaybta ka ah waan u mahadcelinaya. Shirkan runtii wuxuu muhiimad weyn u leeyahay Soomaalida, wuxuu muhiimad weyn u leeyahay dawladaha hoose. Dawladaha hoose waa meesha dawladdu ama ay ka dhismi karto oo dalku ka hawo agaagi karo ama uu ka dumi karo. markasta oo mashaariicda ama wax qabadka dawladda hoose loo dhaweeyo oo maaragtay haday tahay waxbarashada, haday tahay caafimaadka, haday tahay biyaha, haday tahay maaragtay wax walba oo umadu ay ku noolaan karto iyo dhaqaalaha lagu qabanayo ayaga loo dhaweeyo, dalku horumar uu gaarayaa. markasta waxa kor loo hayana dee wixii ma gaarayaan meeshii mudnaad oo maaragtay ay wax ka tari lahaayeen. marka runtii shirkan muhiimaddiisa ayuu noo leeyahay, waan ka mahadcelinaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waxaan ka dhiibanaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Wixii aragtiyo nooga aadan aad iyo aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.